waxaan ahay faysa abdirtaq aabaheen ee faysa way xanuunsan tahay walaalayaal waxay la xanuunsan tahay xanuun ay ku dhalatay oo ah wadna daloon ee dhaqaatiirta ay noo sheegeen dal gudisa inaan wax looga qaban karin marka walaalaha muslimiinta waxaan qosanaynaa muxsiniinta ee inay nala gaarsiiyaan faysa meesha caafimaad ku leeyahay ee inteena ilaahay u gargaaray oo ilaahay u caafimaadka siiyay ama dhaqaalaha ay wax walaalkood ku sadaqaysan karaan ilaahay u siiyay waa la rabaa macallinka in la caawiyo haddii macallinka quraanka dhigaya la caawiyo waa diinta ilaahay oo la caawiyo weeyaan haddii ilmahaas yarkaayo intaa la eeg la caawiyana waxa weeye qof walba waxaad ka soo qaadaa ilmahaaga iyo kale inuu yahay marka ilmaha yar kii wax yar ku bixiyay kii wax badan ku bixiyaba waa dantiisii aad qabatay oo aad u naxariisatay ilaahay xaggiisa aad naxariista ka helaysaa marka walaalkeen waxaan leenahay aan garab istaagno aynu soo caawino aynu isku wax isugu darro insha allahu tacaala qofkii ilaahay wax u dhiibayow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ani waxa la yidhaahdaa cabdirasaaq farxaan waxaan ahay faysa cabdirasaaq aabaheen faysa way xanuunsan tahay walaalayaal waxay la xanuunsan tahay xanuun ay ku dhalatay oo ah wadna daloon waxa u raaca xididada wadnaha ee loo yaqaan faalfooyinka oo ayaguna dhiigga beel daraynaya laba ka mid ah sambabadeeda oo cadaadis badan aada u saaran yahay oo qof si tuqmaati u neefsan kara ma ahan sanad iyo afar biloodba joogta welina waxaa mooda hadda inay magaraanaysaa ilmo yar weeyaan oo cagaheeda iyo saa weeye oo waxaad moodaysaa inay shan bilood iyo wax lamida joogto waxaana ugu wacan waa xanuunkaas dhakhaatiirtu ay noo sheegeen dalka gudihiisa inaan wax looga qaban karin marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta inay nala gaarsiiyaan faysa meesha caafimaad ku heli lahay ilaahay idankiis faysa caafimaadka ilaahay ka sokow walaalahay muxsiniinta uu gacantiina ku jiraa marka waxaan leenahay aan ka codsanaynaa say faysa caafimaad u heli lahayd nagala shaqeeya nalana gaarsiiya meeshay u baahan tahay in la gaarsiiyo dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waxaan geeyey dhakhaatiir gaalkacyo iyo garoowe waxay yidhaahdeen wadnaha daloola weliba si aada u weyn buu u daloolaa sidoo kale waxaan sameynay warqadihii lagu baaray waxaan u dirnay dhakhaatiirta hindiya ayana waxay dhaheen qalliin degdeg ay u baahan tahay si degdeg in wax looga qabto marka hore in magaranaysa kor loo soo qaado ayada nafaqadeeda oo sondaawo la geliyo maadaama aysan qof wax cuni karo oo neefsi toos uma neefsan kadha ama toos suqmaati wax cuni kadha aysan ahayn muddo markay ku jirdho waqti bil iyo wax lamida in haddana si degdeg qalliin ay u gashay u baahan tahay haddii qalliinkaasna anaguna dad iska reer toboleeda waad garanaysaan kharash aad u badan baana wax loogu qaban karaa baa la yidhi oo dhowr dhakhaatiir ba isla gelisay dhaheen qolyaha hindiya qalliinkeeda marka waxaan leenahay hadda ininka ayaan inii baahannahay in sugayna insha allahu tacaala bismi illahi raxmaan raxiim waxaan la joognaa saakiito gabadha yartahay oo la yidhahda faysa cabdirasaaq oo aabaheed uu hayo oo hadda isaga ay dhabtiisa saaran tahay ninkaas gabadha yartaya uu dhalay ilaa iyo intii ay dhalatay way ku xanuunsanayd dhakhaatiir badan buu mariyey waxay yidhaahdeen wadnaha daloola xaalad adagna way ku jirtaayo gabadhu xaalkeedu aan caadi ahayn warqadihii lagu baaray buu hindiya u diray waxaa la yidhi waxbaa laga qaban karaa haddii aad keentaan macalinkaas wuxuu codsanayaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta inay caawiyaan waa nin macalin meel kaamah oo qaxootiya buu macalin ka yahay nin waxaysta maahan qadarta rabbi ilmaha yar baa ku xanuunsaday inteena ilaahay u gargaaray oo ilaahay u caafimaadka siiyey ama dhaqaalaha ay wax walaalkood ku sadaqaysan karaan ilaahay u siiyey waa la rabaa macalinka in la caawiyo haddii macalinka qur-aanka dhigaya la caawiyo waa diinta ilaahay oo la caawiyo weeyaan haddii ilmahaas yarkaayo intaa la eeg la caawiyana waxa weeye qof walba waxaad ka soo qaadaa ilmahaaga iyo kale inuu yahay ilaahay daraaddiis inaad wax ugu sadaqaysataan idinkana aad maaragtay aad ka dhigataan inuusan xanuunkaas oo kale ilaahay idinku keenin iyo shukrinaq intaasaa idinka codsanaynaa waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalaha muslimiinta ah oo na dhegaysanhaya waxaan ka codsanaynaa walaalkeenna ilmaha yarka ah uu dhalay walaalkeen macalin cabdirasaaq oo macalim alqur'aan ah khayrunnaasi man tacallama alqur'aana wacallamahu nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam ilmaha yarbaa hal sano iyo afar bilood ku xanuunsan waxaana la yidhi dibadda ma ahaane dalka xulagama qaban karo
مركب ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيسا وحين نقوله وتعاونوا على البر والتقوى وحاسو كلمة ستان وناج هي السما فلكة وحن لنا مركب ولا ليال ولا لكن أي نكفر حنه أي نقرب استاجنا إن شاء الله تعالى صومالي وحلو يغنى إن إسكرب استاجنا قف كي باهن باهدا صام حنون هالنقطة وأباهن يها إيجا أو أود وعي أما هالنقطة جاجة هيسا نوع كستي تايبا مركب ولا لكن وحن لنا نقرب استاجنا أي نصاع وإنه أي نسكو وحسو قدر إن شاء الله تعالى قف كي إلهي وحدي بيو وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن شاء الله تعالى أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا إلهي سبحانه وتعالى أقول لك أن أنا إلهي لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن عافمات أقول لك أن أولاد أقول أولاد إلهي كسيو أنا أقول لك أن أنا حق إلهي وحوين بكهليا أهد بعد المهاستين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحانو شيغينا دادك مسلمين تاه المها يركا أوتشي الدين وابهيس لابتكو هايو وحال سنة إيا عفر بلوتكو حانو سن وحانو خطره ودنها حق إساء إيو مارك تاي بروبالين كاسح ديدا ودنها إيا قبا ليرين قدها الصومالي وحوالله وقما قبان كرو دادك مسلمين تاه إنا يسوع عويان والالكين معلم كاسي ليدين شي ومعلم دكسي وليبا كام مارتي قحوتي دكسي وكارنقا tabarna u way ilmaha inuu gaarsiiyo dhaqaatiirta Soomaaliya ka baxsan wixii uu hayna ay kaga dhamaadeen intii hadda dhaqaatiirta gudaha Soomaaliya uu kula warwareegay walaalayaal aan suqalmayno ilmaha yarka aanu kaalmayno nabiga nuxu sallallahu alayhi wa sallam waman kana fi haajati akhihi kana allah fi haajatihi qofki danta walaalki qabta ilaahi ba dantiisa qabta nabiga nuxu sallallahu alayhi wa sallam marka ilmaha yar ki wax yar ku bixiyay ki wax badan ku bixiyay ba dantiisi aad qabtay oo aadun xariisatay ilaahay xaqiisaad xariista ka heleysa ee lambarada iyo akoonada wax lagu soo dirayo waxa lagu soo qori doonaa shaashada iyo lambarka macallimkaba walaalayaal Allah idin barakeeyo ilmahaas aanu xariisano ee Soomaalida waxa lagu yaqaan inay sunna xariistaan intooda badan marka jaaniska qofkii ka faa'iideysan kara waxaan ku baraarujinaynaa hal laga faa'iideysto insha Allah ta'ala ee hana la soo xarin macallimka lambarkiisa iyo akoonada la soo qori doono إلهي هايدن بركيو صدقات الله بحضان إلهي هايدن كاقبلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.